jaamacadda Shifa University oo ka mid ahay jaamacaddii maanta ka qayb qaadatay carwada jaamacadaha ee sanad kasta lagu qabto hotel guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigtay qorshayaal iyo kulliyado cusub oo ay u soo bandhigayso ardayda dugsiyada sare ka soo baxday ee dalka. Waxaana warbixin kooban halkaasi kaga hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa University Cali Axmed Cali oo ka warbixiyay qorshayaasha jaamacadda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Shifa University. Waxaana uu yidhi jaamacadda ka mid ah jaamacadaha ugu da'da weyn Soomaaliland oo la yiraahdo Shifa University. Jaamacadda waxaa la aasaasay 1999 ilaa iyo hadda waxaa ka baxay 15 dafcadood. waxaa sanadkan bixi doonta dafcadii 16aad. Waxa ay bixisaa waxa weeyaan qaybaha caafimaadka oo kala duwan. Sanadkan waxa ay soo kordhisay jaamacaddaasi medicine iyo dhakhtarnimadii oo aanu bulshada reer Soomaaliland ugu baaqayno. Horena waxay u bixin jirtay nursing-ka, midwifery-ga, pharmacy-ga iyo laboratory-ga. Waxa kaloo bulshada reer Soomaaliland ugu baaqaynaa jaamacaddii inaanu mar labaad uga furay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Waxaanu leenahay jaamacaddaasi waxay bixin doontaa fakallada caafimaadka iyo fakallada kale oo dhan, artiskii, injineerinkii iyo medicinkii. Waxaanu bulshada reer Soomaaliland ugu baaqaynaa mar iyo lababa wixii aad ugu barateen ee caafimaadka ahaa iyo qaybihii kaleba waanu idin diyaarinay. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Wasiirka waxbarashada Soomaaliland Cabdullaahi Ibraahin Habbane oo isna jaamacadaasi soo kormeeray ayaa waxa uu mid u dul istaagay miisaska ay jaamacaduhu ku soo bandhigeen qorshayaasha iyo kulliyadaha ay ugu tartamayaan. waxaan dhigaynaa caafimaadka oo ah nursing-ka, laboratory-ga, pharmacy-ga, midwife-ka iyo medicine-ka. Aan ka shaqeeyo oo arday baa hadda jaamacadda soo maray, laakiin ilaa hadda tirada aan rasmiga u haynaa waxa weeyaan 600 oo arday baan dhihlaa. 600 oo arday ayaa dalka si rasmi uga shaqeeya. Waxaana ka qalin jabiyay intii ka qalin jabisay way qoran yihiin, intii kalena way dhoofay, intii wax dhoofay iyo wax dalka dhinaca ka galay weyn. Xamuul Xuseen Jaamac, Telefishanka Star, magaalada Hargeysa.